talada mudane fadhigeedu yahay magaalada Garoway caasimadda Puntland oo kaashanaysa wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Mudug ayaa kulan qabatay haweenka iyo odayaasha ku dhaqan gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Galkacyo kulankaasi oo isku dhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii haweenka uga qayb noqon lahaayeen arrimaha siyaasadda Puntland ka qaybgalayaasha kulanka ayaa isugu jiray odayaal dhaqameed haween kuwaasoo ka wada hadlay sidii haweenka door muuqda looga siin lahaa arrimaha siyaasadda gabdhuhu siyaasadda inay ka qayb galaan waxba lagu qufulin waxa la yiri diintu gabdhaha inay siyaasadda ka qayb galaan uma ogola siyaasaddu jaanibiyo badan bay leedahay siyaasaddu waa tii qoyska waa tii dhaqaalaha waa tii aqoonta waa tii waxbarashada waa tii bulshada waa dhinac walba horta marka ugu horeysa gabdhuhu ha iska soo dhisaan all jaanib siyaasado dhan marka labaadna siyaasadda inay ka qayb galaan hadda wixii ka horeeyay dhalanteedeed laakiin hadda way ku qasban yihiin inay ka qayb galaan sabab waxay ugu qayb galayaan mas-uuliyaddii qoyskoo dhan ayaday dusha ka saarantay waay uu siyaasadda ugu diiday wixii kaloo dhan ayuu saaray midda labaad haweenka diinteena islaamku way sharaftay maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu hijrooday wixii saadka daba waday oo godka ugu geynayay asmaa binta abubakar bay ahayd haween bay ahayd ma rag buu ahaa waa maya nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarul xira markii lagu soo dejiyey iqra ama yaa ayuha almudafir lagu yiri markii uu argagaxay wixii dejiyey oo dhiirigeliyey oo diinta kor ula soo qaaday khadiija binta khuwaylid bay ahayd wax dadka soo xulaya golaha deegaanka ahaato wasiiradii ha ahaato xildhibaanadii ha ahaato waa odayaasha madaxweynuhu uu saxiixaa keliya laakiin haddayba dhacdo madaxweynuhu inuu digreeto ku soo saaro gabar waxay dhacdo tolkaasu inuu sanadkaas dhan xanaaqsanaado oo dhaho sia gabar noogu soo xula anagu nayasayaa camal odayaasha waxaan leeyahay gabdhu way ka aaminaad badan yihiin ragga way ka masuqmaasuq yaryihiin wax noo dhiibta kiina qaba iyo kiina dhalayba waana deeqadaan waanina deeqayna haddaa wax noo dhiibtaan waa idinku filannahay marka noo ogolaada xubnaha ayaa xaqa u leenahay sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaraadka ka qaybgalayay kulankaasi iyagoo sheegay in gabdhaha soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka mid noqdaan arrimaha siyaasadda gabadha soomaaliyeed ama reer Puntland ama reer Mudug waxay xaq u leedahay inay ka qayb gasho siyaasadda xafiisyadeeda kala duwan heer kastaba ha noqoto iyadoo lagu qiimeynayo aqoonteeda iyo dugmiitiga ama CV-ga ay leedahay iyadoo aan loo fiirinayn beesha ay ka dhalatay iyo beesha ay u dhaxday midna ee loo fiirinayo laguna qiimeynayo dugmiitiga ama CV-geedu sida uu markaa yahay xaq bay u leedahay annaga waxaan haysta haddaan odayaalnahay waan idiin ogolahay inaanu baarlamaanka ka dhigno inaad madaxweyne noqotaan inaad wasiirka noqotaan waa idiin ogolahay xaaji see ka yeelayna wakaas oo miiran baa jire horta sidaa nooga caafimaada oo usha naga daayo dhibtaasaana haysatee waxa weeye waqtiga hal qof iyo hal cod la gaarana farta idinkaa u badan oo ragga idinkaa ka badane yaa intay isa soo sharaxdaan farta isa siiya dalada mudan ayaa waayadan qaar ka tirsan gobolada Puntland ka waday wacyigelin bulshada ku aadan sidii haweenka door muuqda looga siin lahaa arrimaha bulshada gaar ahaan arrimaha siyaasadda Sharaaciya Sin Sharaaciya Telefishka Caalamiga Star TV magaalada Garoway.